السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي جوح لي هذا حاشم يونس وحن أطر ثمية جقدة بارك بورد ولو يقانو مينيابوليس بارك بورد ريكريشن وحويان جقا كوميشنرا وكساب سن دور الشدن سنة كان نعيس نوفمبر 5 وحن هيدا لنيرو مينيابوليس كنول وحن كل شيء صوماليا كل شيء وحن دقنين كينيا إثيوبيا أني هو يربن مراكن كيمد إسكول حاجة نقول دكتي إسكول كدوكسي جهوسة دوكسي كدحه إلا إيو جامعة هيرا حاجة نكير جاري إيو ماستر كي جوا وحن أطر تمية جقدة لو يقانو بارك بورد أند ريكريشن سيدا لو يقانو با سنة كان دور شوين بعد عيسى سو مركا ومهم هدي عن شعب كصوماليا هاي إن نفهنو مهمة دا parkooyinka parkooyinka waxa weeyaan waa meelaha cagaarka loo yaqaan ay dhalinyaradu ama caruurta ama hooyooyinka ama aabooyinka ay isticmaalaan taas oo ku taala magaalooyinka dhanba tusaale ahaan Minneapolis dhexdeeda waxa ku yaala 49 park tusaale ahaan ku yaala Brian Coyle ama Matthews Park ku yaala oo meelaha Soomaalidu ugu badan yihiin taaso muhiima hadii aan Soomaalinahay inaan fahanno jagooyinkan ama commissionerka oo ku saabsan mataqaana ama xilmaan weyn weeyaan oo maamulaya 49 park oo ku yaala magaalada Minneapolis soo waa muhiim hadii aan Soomaalinahay in aan ka qayb galno doorashadan aan ka qayb galno kaliya ma ahe mayorka loo codeynayo kaliya ma ahe loo codeynayo city council ka hadana in laga qayb galo sidii loo dooran lahaa komishinarada parkiyaasha maamula taasoo aad iyo aad muhiim ah waalidiinta Soomaalidu inay fahmaan muhiimada ay dhulka cagaarka ah waxaan ahay ninka ama dhalinyarada ugu horeeyay ee mayor Artie Ryback uu endorse gareeyay ama senator Jeff Hay iyo senator Baby Champion oo kaliya la endorse gareeyay oo fahmeen muhiimada aan u taaganahay ama shicibka Minneapolis degan dhamaan aan u dagaalamayo waalidiinta tusaale ahaan dhalinyarada iyo caruurta magaalada Minneapolis degan oo dhan November 5 ama November 5 waa maalin muhiim weeyaan hadii aan Soomaalinahay wadankan waan ku raagnay ilaa iyo 25 sano waan wadanka joognaa soo waa muhiim maalintaas inaan baxno oo codeyno ma aha kaliya inaan duqa magaalada u codeyno waa muhiim inaan u codeyno tusaale ahaan walaalkeen Cabdi Warsame oo degan xaafadda Sidar waana muhiim inaan la codeeyo parkiga commissionerka oo magacaygu ku qoran Hashim Yunis man dadweynaha ku nool umada Soomaalida oo ku nool Minneapolis waxaan ka codsanayaa inaan soo baxdaan November 5 oo codaysan Hashim Yunis oo cararaayo Park Board Commissioner oo ah jagada ugu weyn markay noqoto parkyaasha ku yaala magaalada oo dhan kulligood asaga hoos imaan doonaan insha Allah ta'ala oo umada Soomaaliyeed oo Minneapolis ku nool oo dhan iyo inta magaalooyin ku nool ku dhigan deganba ay maaragtay ay ka caawin doonto oo waxyaabo badan ka faa'iideysan doono u codee Hashim Yunis subax maalinkaas waa idin baahanahay idinkaan ku tashanayna hadaan Soomaalinahay oo maasantiin salaam aleekum bismillaahir rahmaanir rahiim ummada Soomaaliyeed degan magaalada Minneapolis waxaan fartiintan uga farayaa in maalinka November 5 ay soo baxaan ay u fowd gareeyaan Hashim Yunis asagoo u tartamaya Park Board Commissioner Large magacay waa Cabdiqaadir Xasan waxaan ka codsan lahaa dadka degan Minneapolis inaa u soo baxdiin doorashada dhici doonta November 5-teeda aan u codeysiin musharaxa u ordayo Park Board Commissioner at Large Hashim Yunis magacayga Liban Aadam waaye ummadda Soomaaliyeed waxa weydiinayaa inay November 5 soo baxaan oo codeeyaan musharaxa la dhaho Hashim Yunis oo u ordaya oo isku sharaxaya Park Board Commissioner
سو نوفمبر 5 صباحا وعوديه. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو خالد احمد محمد وحا هلكا مانتا اوجوغا انا تاجرو ولكن هاشم يونس هو اردايه بارك فور كوميشنر ات لارج مقاله مينيابوليس قبل مينيابوليس مقاله مينيسورا وحان لا يهي دوينها ديغان مينيابوليس او دن انا ولكن اصبح من نوفمبر 5 او اه مانتا العودين دونو لأنتينا إنك درتين ما صبحك رب because إنك مجال قد جنوا دتك ساعة so please أصبح please and please وإنك عطسنا إنا أصبح thank you so مالي لأنتينا إنك مرة إن كروان أوفود جرينا مجال هذا من يعرف شذا دقنت نعكس ذا كد دقنته وإنا أوفود جريسا و the only هلك قف كستو مجال هذا دقن أوفود جرين كروان مركز تا مجال هذا كد دقنته من يعرف شذا دقنته أوفود جرين كرتا نعكس تبو